السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدو كرر ساقوان شنال موقال كان يوا موقال كلا بعد اي HTML فورمز كا رونهان تي HTML كي يحبب بضان انو مي هرسانا عشر رير او كوبان اي هرسان كل قبل قبل يعني كلون HTML كي حد بوا سادو وحو براكتس او براكتس كري ساون وحانو بلاب دانو مركا CSS كا ان مانت موقال كان يوا موقال كلا بعد اي اها فورمز كا اما سدا فورم لو سمي ايو مانت وحانو اركي دون check box وحلو يقان سدو كلا وحلو يقان راديو color oo kale wax loo yaqaansna waxyaabaha sambaran doona maanta hadda waxaan sameynaynaa form kan la buuxbuuxinayay ee muqaalkii ugu dambeeyay aan wadnay xaqiisan sare ayaan ku soo wadanaa inay wili form ka intana ugu dambeeyso save kan iyo text box kan ugu dambeeyaan halkan dhexdooda ayaan waxyaabo badan kala soo gelin doonaa saaran haddii doonno inay name ka kuwan iyagu ino jooga aynu meesha ka saarno si aynu u sii wadano waxaan sameyn karnaa iyo nagoon meesha kaba saarin baan gelin karnaa commented out baan karnaa san comment hore kugu soo baray xaggan dambaysa ayaan san oranayaa kabacdina waan save kareynayaa sida comment ka loogu sameeyo casharadii horeeyay ayaan kugu soo tusay haddana refresh kareyo labadan way ka baxeen ruuhaanti iyo ka baxsanayn ee commented out uun la siiyey ama comment uun la geliyey haddana ka saarnay imka calaamada yar intan yar way aanay soo noqonayaan oo sideed ay ku soo noqonayaan waxaan sameynaynaa marka formkan si wadanaa iyaguna way ugu dambeyn doonaan waxaan sameynaynaa hadda radio waxyaabo kala dooranay kale marka waxaan sameynaynaa halkan qoraal yar baan soo gelinaynaa waxaan gelin karnaaba gender baan gelin karnaa malab mise dhidig wax saasa okay gender waxyaabo kala sameynaynaa waxaan oranaynaa halkan input baan oranaynaa waxaan type ki soo oranaynaa marka radio halkan name kana waxaan ku qoranaaba gender value baan sameynaynaa marka value ayaan sameynaynaa waxaan oranaynaa mail oo kale okay halkan ka dambeysa u dambeysa ayaan tagaynaa waxaan ku qoranaa mail hadaan kaasarna waxaan si gelinaynaa ama halkan ha kaasarna waxaan gelinaynaa br waxaan save kareynayaa hadaan refresh ilaahdo halkan waxa kaga soo baxay gender halkan waxay noo yaala mail oo dot yar oo la taaban kara leh mid kale ayaan sameynayaa input oo kale ayaan qorayaa type-ka waxa jiraa radio waa isku mid halka kale name-kana waa isku mid oo gender baan ka dhiganaa value baan ka sameynaynaa waxaan oranaynaa female halka aad nabaysan waxaan ku qoranaa female hadaan refresh kareeyo imika waxa ku soo kordhay halkan gender male female haddaan kan labadan mid unba la dooran karayaa inta waan ka badin karnaa oo shan oo kalaa ka dhigi karnaa laakiin hadda labadan inoogu daa hadba adigu waxyaabaha doonayso tusaale qof aad shaqadaadii hore halan ka dooran macallinimo ma doctornimo waxyaabahaas kala sidan ayaad oranaysaa san ayaa loo sameeyaa waxyaabahan yaani radio ayaa loo yaqaanaa systemkan waxaan oranayaa labadan kala tuur yaani br baan kala dhex gelinayaa si labadan is horyaal male iyo female ay isku hoos yimaadaan waa soo simid male iyo female okay haddaan hadda refresh kareen midna waxba ma saarna haddaan doonayo inaan midkood mar kasta ay iska dul saarnaato tikto ama aanay dhotto kasaro kale waxaan oranayaa checked markaan idhaahdo in saf kareeyo haddaan refresh kareeyo automatica waxaa soo fulasa checkbox-ka kan kale markaa uga qaadi karaysaa haddaan refresh kareeyo imika kasare isaga noqoni okay kasare mar walba iska taagnaanaysaa taasina waa sida loo sameeyo raadiyaha waxaanu arki doonaa sina sida loo sameeyo checkbox waxa loo yaqaano label ama labelka nigabada hadda muhiimba maahayn in mar walba soo celino waxa aan oranaynaaba inay tusaale ahaan qof baad leedahay waxyaabaad haysato hanti oo kale waxaad oranaysaaba your property horta aynu qorno inay paragraph iska qor your property your property hantidaada waxaan halkan hoose ku qoranaaba input type-kana waxaan oranaa check box halkan value baan ku qoranaa name-ka waxaan ku qoranaaba property halkan value baan ku qoranaa waxaan u bixinaynaaba wuxuu ninkan haystaaba inay wuxuu haystaaba car halkan u dambeysa ayaan tagana ku qoranaayadna car banaankaas ayaan ku qoranaa car halkan hoose ayaan imaanaa hadana input baan qoranaa mar kale waxaan qoranaa tusaale ahaan tape checkbox name-ka
property استخدمت بنقونا يعني property ووحي وقفوني هايستي value house بولي هاي سواكالي اوكي حقا ودن بيستنى وحن قرنا house ونسيف كريننا هذا هذا نكون نقود بروسر كي يكون رفرش كريو هل كان وحق صو كرولي your property car يا house ويس اجيالا هذا نكلا قادن house كحق هوسا كينو هل كان سريون بن br قلنيا br اوكي هذا هذا رفرش كريو وكان ويسو سيما دين هذا نكون سو سيما كريو وحن في لينات اركسو تيك تات ساري كرسا يجي انت دونتا يا تيك تات ساري كرسا او تقادي كرسا كنا كان سري وحلو يقان الراديو كان وحلو يقان يعني تشيك بوكس وميلي رب بوكس رو تيك لساريو لباه لابو مبان هذا السوق هذاني لكن واد كبادين كرتا سوال هان كان هوسان كتوسينا كبادين كرنو بي ار نوغر واحد قرتا انبوت وحابا تدا هل كان تشيك بوكس سيسنا هل كان نيم كان واحد تدا هذا بروبرتي واش قف وحولها هانتي فاليو وحو هايستي اما هانتدو دين وحي نقونسي تسالحان فام با بير بولي هاي ها كانو دون بايسانا فام با تكو قرسا ووحي ايك انت هل كانو قرنو كدن بايسا يعني تاق انت كدن بايسا وحانا كو قرنا وقرال هل كان يمان ايه قرال كان ويان هدان هذا رفرش كريو هل كان محاكو سو قرلي فام كانا تيك تسار كرسا كانا تسار كرسا كانا تسار كرسا ستوك لها دا دون سيد انا مر والبا من تيك تسار ناتو كادون سين تيك تسار ناتو صراحان وين وقفك مر والبا هاوس ليه وكلا اما وين مر والبا قفك ليه هاي كار وكلا وحضرنا ساون تشيكت مبات كارنا سا تشيكت حقا دا مبات تشيكت كارنا سا كبعد نوات سيف كورينا سا هدا هدا سيفر هدا كاسر مر والبا وين تسار ناتو تيك تو وكاوي سارن تاي وي سارن تاي مر والبا تيك تو كاسر هدا رفرش كريو تيك توك كاسر اون بكو حد دونتا مرولبا اوكي نحن راه نستلا سميه راديو يو سلوك تشيك بوكس تسال ان قف كو حد دونا سا كلر او كلا ان سو رايسو تسال ان قف كو حد دونا سا فورم كل بوخني يور فيفورت كلر و بعدين ما نقدر نقول هذا هل كانوا بتيك سا وحال رانا سا انبوت كلر هل كان يمكن واحد رانا سابا فيفورت كلر اما فيفورت اما f color او favorite color tagan color okay value baan qorna hadda inta hadaan ku deyno oo aan save kareyno sidoo kale halkaas tir br gelna si wax hoos yimaado oo in halkan hoosana halkan horana ku qorno select your favorite color colon intana ay qormi doonta kabacdina wax raaci doona bogos yar oo uu ku qoran yahay color oo wax laga dhex dooran karayo ama bogos yar color ah hadaan hadda refresh kareyo oo kan select your favorite color oo qoraalka meesha ku qoray halkana waxa ku qoran madow weyn madow baa ku dooran hadaad click siiso wax ku soo baxaya bogos kana ku soo baxaya halkana aad color ka jeceshay ka dooranaysa okay in badan samarkana okay halkana baad ka dooranaysa okay bana samar ka kala ka doonso okay halkan value ga waxaan ku qori karnaa halkan u dambaysa ayaan ku qori karnaa value waxaan oran karnaa bad tusaale ahaan hash waxaan karnaa anay waxaan karnaa 00ff00 oo noqon doona green hadaan save raahdo waa green buu noqday halkan aad kala ka doonso mar walba ka dooran kartaa kan oo kale okay wadarnaa wa ka midabkii isbedelay kana kala dooran kartaa halkan ayaad asanka dooran kartaa okay dooranaysa halkan aad click oran kartaa halkan aad midabka doonis ka dooran kartaa okay oran kara hadaan refresh karayo midabkii su green wuxuu noqonayaa green mar walba egg by default green buu noqonayaa soft to green noqonayaa halkan ayaan green ka doortay throwing halkan aan green 00ff00 aan ka horaysi hash wa number oo color ka green kuu iska leeyahay oo waxa loo yaqaan hex color isba loo yaqaan tusaalahaan hadaan imika ama soxo ff ta dhexda aan kama soon xagga dambe geeyo ff geeyo colorku waa arki doontaa si isku bedelo okay blue ayuu noqday sidoo kale hadaan xaggan hore ff ta keeno oo aan xagga dambe kama soxo oo aan xaggan hore ff keeno oo aan control s taabto wuxuu noqon doonaa casaan faaliyugu ka casaan ayuu noqday inuu isticmaal doonaa hexka wax kala sameeynin waxaad tiraahdaa input type waxaad qortaa marka color noociisu waa color waxa meesha la gelinayaa name kiisana waxaad doonta ka dhigo halkan
value-gana waa inaad geliso color midab adoo adeegsanaya hex kan. Okay. Markuu qofku website-kaaga soo galo waxa arki doona meesha lagu buuxinayo, kanu click siin doona midabku doonayaa halka dooran kara, okay oran kara, saas ayuu ku soo bixi doona. Intaas waan aragnay. Haddaan soo celinno intii aanu ka comment out gareynay. Haddaan comment kan ka saaro intan, intan aan comment ka saaro markii horeysay aan comment ka gelinay, waan save karayo. Halkan waxa nagu soo kordhi doona hoose. Qoraalkii aynu meesha qoraalka gelinay iyo buttonkii ay save ku qornayd waa kan. Okay, way iska rabi maadeen si aynu kala saarno waynu BR gelino. Halkan ka horeysa qoraalkan text area ha halkan qoraalka loogu talagalayba. Halkaas aynu BR si gashan karnaa. BR oo ah hoos iga rid waana save karayn karnaa. Haddaan imika refresh karayo intan text box-kan iyo save-kan hoos ay iman doonaan. Waka hoos ay imaadeen. Form ayaanu saa ku samaynay. Kaliya save-kan ayaan doonayaa internet markuu qofku wax soo wada buuxiyo waxba ka qaldami kara reset sidii hore igu celi haduu doonayo siduu buttonka reset oo kale u isticmaali lahaa. Hal button baan kugu dari doonaa oo reset loo yaqaano. Halkan kan save gaartiisa ayaan tegannaa. Input ayaan gelinanaa. Reset ayaan u bixinanaa. Halkan name-kana waxaan odhanaaba reset. Kabacdina control S baan taabanaynaa. Halkan agtiisa save-ka waxaa kusoo kordhi doonaa reset mid la yidhaahdo. Okay. Tusaale ahaan haddaan halkaas wax soo geliyo qoraal, kan kalena aan qoraal soo geliyo, kanna aan date iyo wax iska doorto date-kan haddaba. Okay. Kanna waa kan mail iyo doorantay female ka dhig. Kanna farm iyo door. Kanna tigta ka saar. Kanna tigta saar. Kanna aan dhahdo green ba. Tagas bogoskan aan qoraal ba iska gashado. Haddaan imika reset idhaahdo, sidiisii hore ayuu waxaan kusoo celin doonaa. Reset baan idhi, okay, sidiisii hore ayuu kusoo celiyay. Run ahaantii formisku way fara badan yihiin. Maanta muuqaalkeena intan ayaan kusoo koobayaa. Aad ku mahadsantahay daawashadaada.